بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتو وعن ونكسن داود يال ملك صدافة عالم كجوكتان كسو دوادا وركها بين الرئيس تي في حرنتسان دحي مغالده مقدشو انيغو بهج عبد الله السلاده يا ايدن كوغو دياره قودوبدو اوغو وين وركيغا اد كو داون دونتان لو وها كاميدا رئيس الوزراء الدلكا أشير قدومي كولن لوغا هدلي حسلين تا ديگان ندا لغلا وريغي أروفكا الشباب عيدا مدى أمانك الدولة دا أوغا عانتاكو صور ديگي ننقف شعب كدي لي مغالا دا مقدشو حلبان كاترسن غولها شعبكا أو هيادها أمنيق الدولة دا كو ايديي ويراركي لوغو قادي هوتل روزا ارغي غاركاي مدحوينها او كعود صداي ديغ بحياشا عالميغا ان لغا تاغيرو ودن كينا لقبسيغا ازبدالة دا عميلة دا داوذي القضوبة دا يو قضوبة كاليها يدكو داون دون تان واركايغا او ديار غروبا كوا يو كوكلو فافاسان يو هاد بوحين لغو سوكر دا isku soo noqod wanaagsan daawud yaal raisul wasaaraha dalka ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlayay xasilinta deegaanada laga xoreeyay ururka al shabaab kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshahooda ku aadan adeegyada u baahan yihiin bulshada deegaanada la xoreeyay sida caafimaadka waxbarashada garsoorka sugida amniga iyo dib u heshiisinta رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا مدن حمزة عبد بره أي قدومي شر لوغا هدلي حسيلين تا ديگان دا لغا حريي كوحال شباب يسيدي لوغا رسين لها أذيجي دا دولة دا اي مهم كا وزارة دا كولان كا قيب غالي أي صوبان ديگي قرشو دا كو آدن أذيجي دا اي وبايهين بلش دا ديگان دا لحريي سيدا عافيماتكا وحبارشادا غرصوركا سوغيدا أمنيغيو ديبوشي سينتا ماداما الشباب مدوبادن عونو قابتن كوهيسي كانهور تاغنيت أدهيدي دولادا رئيس الوزارة حمزة أو تلمامي أهميادا أي حكومة ديسو سينيسو غارسينتا أدهيدي دولادا غوبها لحوريي أيا فراي وزارة دا كوشاقادا له إنسي دقدق دولكا لحوريي اللوغا هرقليو أدهيدا أساسيقا رئيس الوزارة أيا حسي إن دولادو أسي ودي دونتو داقالكا سعودا إلا إنتا دالكا أو دان لغا عربتيريو كوحال الشباب بانستي نفت ايو مالكا دادكا سوماليات تاني اياكو سو بيجمسا حلي مالمهي دنبي اي هاكاد غالين هول غالادي كادنكا الشباب كسعودي قبولادا قار اي دالكا تاسي اولو سببي اي هالاد داقال ايو قرشريال اي دمعسان تهاي دولادو عيدا مادا امان كاي دولادا ايا قعنتاكو سو ديجاي ننقف شعباكو ديلاي مغالادا مقدشو ننكا لدلا ايا كميدا هاوضا ياشا قاديد كحمول كقادا اي كشقيا ديكا دوين اي مغالا دا مقدشو فايسال عبد الفارح ايا ايغايا ففاين توركان نين هو بيسان ايا ساك اغار كدكا دا مغالا دا مقدشو وحا او كدلي ميد كميدا وضا ياشا قاديد كحمول كا اي كشقيا ديكا دوين اي مقدشو كاسي او لغو مغعاب جيري يوسف مومن احمد warar kala duwan ayaana ka soo baxaya sida uu dhacay dilkan iyadoo wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in ragga dilka geystay isla markaana darawal kan dilay ay ahaayeen burca doonayay in ay ka dhacaan telefoon iyo agabyo kala duwan oo uu watay sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasii ku darayaan in ka hor inta uusan dilalkan dhicin uu muran xoogan soo kala dhex galay labada dhinac ee hubaysnaa iyo sidoo kale marxuumka sidaasina uu dilkani ku dhacay hasa ahaatee ciidamada ka tirsan ku dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen ninkii dilkani geystay shalay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ka tirsan maamulka degmada Balcad oo isla gudaha degmadaasi Balcad ku dilay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya Muqdisho iyo gobolka Shabeelaha Dhexe walow askarigaasi ciidamada amaanku ay goor dambe sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen
دور جير ايا وحا مقالدا مقدشو لغو ديلي قار كميدا ودياشا قاديد كحمولكا قادا اي كشاقية دكاد ويني مقالدا مقدشو وحانا ديلكا سينتو دبادن جيستي اسكر كاترسن دولادا فدرالكا صوماليا انتا بادن عدمادا دولادا فدرالكا صوماليا ايا ديلكا جيستا ديگا ندا اي كهول قلان تاسيو اي دبا توين كو قبان دادكا شعبكا ايو درولادا قاديد ليدا كواس او شاقية اسلامر كانت المامي ان ايهين كو دروفو اي حالدا ادق او كلدوان كو شاقية وحانا اي تلمامين ان اي دباتوين كلدوان كو قبان اسكرتا دولادا غارهانا كوا سيدا غاركا او ديكتا اسباروين كا ايو وحياباها كلي اي ان شرعيقا اهين او اي تلمامين إن أي مركو هوري دادك شعبكا غارهانا درولادا قاديد كويديان قرشاد أي مركا سيهيين تاسينا أي كانتو إن مران أوصوك لدحقالو إسلا مركانا أسكريو ديلو قيستو درولكا سي حليبان كاترسن غولها شعبكا هيا هيا دها أمنيغا دولادكو إذيي ويراركي لغو قاداي هوتل روزا حليبان داير أمين جيسو أيا شايغين لو باهايا هاي إن لبارو qaabku u dhacay weerarkii al shabaab ay ku qaadeen agagaarka madaxtooyada arimaha amniga ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u naxariisto intii nooga dhimatay qaraxi iyo society ka dhacay villa rosa runtii dadkii ku dhintay sabar iyo iman allah naga siiyo qasaarihi ba hadda lahay ganacsigi dadka walaalka ay lahayeen إلهي سبحانه وتعالى ميشي يكبحين غيرها وبدلو وحكلي أنا وحوي أنا قوك والله قديقة أمنيقة بارلمانك إن أرمها أمنيقة أن سفيا عن إن وحلو وغبت وايو صورة قلب ماها ما المدحتو يدي إنت أسأجرت إن محوها هاي لقلو والله وحلقة حماده واي أرمتها سيدا هيلها أمني وإن يدب ويجلس في قصة مايان دتكي محوها دي عادة لهاي شروع ذلك الله هركينا وأنا واحد داعي بس عن لقى سوق هذا وايو وقطر إن ماذا احتوي ذم الأجر تاع لو بغلط لا بوحكير داروين كركين أنت لفور ماذا احتوي ذي لحد ذي الحين مرة حتى لوجين إن محوها ay nabadiidka ay galaan runtii wax oo loo dul qaadan kara maaha oo kadibna wax dhici jiray bas laga soo qaado suurtagal maaha waa in hay'adaha amniga isla xisaabtan raba ay la yimaadeen anaga maalmaha soo socda gudiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa haduu ilaahay yiraahdo arrintaasina waxa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa insha allah waa mahadsantii ergay gaarka ah madaxweynaha ayaa ka codsaday deeq bixiyasha caalamiga ah in laga taageero wadankeena isbeddelka cimilada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wadanka Switzerland kaga qayb galay furitaanka kala fadhiga 113aad golaha Cabdirashid Sandeere ayaa eegay faahfaahintan iyadoo Soomaaliya qayb ka mid ah xilligan ay ka jirto abaar ayaa ergiga gaarka ee dawladda federaalka u qaabilsan arrimaha gurmadka xilibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dadka Soomaaliyeed iyo jaaliidaha dibadda ku nool oo ka codsaday in gurmad degdeg la soo gaaro ergiga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha xilibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wadanka Switzerland kaga qayb galaya furitaanka kala fadhiga 113aad ee golaha IOM ayaa ah hay'ad inta badan u dooda dadka aanan heli karin xuquuqdooda isla markaana ay garab istaag ay u sameeyso kala fadhigan ayaa inta uu socdo waxa diirada lagu saari doonaa isbeddelka cimilada ee ku yimaada hawada iyo cunto yarida iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee qaxootiga loo yaqaan oo saameyn weyn ku yeeshay xilliga roobka ee ka da'a Soomaaliya wadamo badan ayaa shirkan ka soo qayb galaya waxaana fursad weyn u tahay dawladda federaalka Soomaaliya ayuu hadalkiisa ku yiri xilibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilibaanka ayaa kulan doocaydi wuxuu la qaadan doonaa madaxda ka kala socota 113 wadan in ka badan oo kulankan goobjoog ka ah xilibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergay u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arimaha abaaraha oo ka hadlay madasha furitaanka kala fadhiga IOM ayaa waxa uu ka codsaday deeq bixiyasha caalamiga ah in laga taageero Soomaaliya arimaha dhibaatooyinka ee dagaalada xilliga ay ku jirto wuxuuna sheegay in Soomaaliya xilligan macluul iyo biilaan ay ka jirto xilibaanka ayaa waxa uu ka codsaday dowladaha waaweyn
midowga Yurub iyo qayb ka mid ah dowladaha Mareykanka in Soomaaliya ay ka taageeraan xilligan biilaanta ay abaaraha ka jira dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo ku sugan dalka Switzerland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay balanqaad badan ay haysato loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan ay ka qayb qaataan abaarta ku dhufatay walaalahood ee deegaanada. Xildhibaanka ayaa Soomaaliya intuu ku sugnaa wuxuu ku socdaal in dhindhan uu ku kala bixiyay sida abaarta ay u kala daran tahay ee deegaanada loo baahan yahay in xilligan gurmadka degdeg ah la gaaro. Xildhibaanka ayaa dowladaha caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in loo baahan yahay in gurmad degdeg ah la gaaro dadka abaarta ay saameyn ku yeelatay. Muddo ku siman 2 bil ayuu xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxa uu socdaal safar dhanka dibadda uu ku kala bixiyay wadamada Yurub iyo Mareykanka. Waxa uuna jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dowladahaas ka codsaday in Soomaaliya xilligan ay ka jirto abaar daran isla markaana dadka ay oon iyo biyo la'aan ee dadka u la'anayaan. Waxaana xilligaas uu sheegay kol oo Muqdisho ku soo noqday in lacag gaaraysa $1 billion oo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamka ka soo helay. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ka jirta abaar iyadoo deegaanada qaar ee abaarta ay ku kala daran tahay. Wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka socda magaalada Muqdisho shirka muddadii uu socday lagu soo bandhigay qaab dhismeedka deeqaha dalka. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta. Shirka golaha horumarinta qaranka oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana shirka muddadii uu socday lagu soo bandhigay qaab dhismeedka deeqaha dalka oo lagu falanqeynayo sidii ay tahay in loo meel mariyo iyo horumarinta dalka, taasoo saldhig u ahaa kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursadaha jira hanaanka looga faa'iideysan karo si waddankeena u barwaaqo sooranka dadka Soomaaliyeedna loogu diyaariyo, sidoo kalena ay dunida kale la qaybsadaan horumarka. Kulanka uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenebeene, isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen madaxda wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirku xigeenka mudane Maxamuud Cabdulqaadir Cali, wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo qowrada wasaaradaha qorsheynta labadeeda heer. Qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay u leedahay kulankani. Salaan kadib, horta aad iyo aad ayaan kaga mahadinaynaa casumaadan iyo shirarkan isdaba jooga ah ee muddadii ugu dambeysay qabsoomay. Runtii waa ka mahadinaynaa, waxayna tusaysaa shaqaf wanaagsan inay socotay, na tusaysaa wayna dhiirigelinaysaa hamin badan ayna gelisay. Sida marka horeba aan rajaynaynay 4 sano soo socota markay dowladda cusub tahay in wixii mashaariica taagnaa iyo caqabadihii jiro dhan inay soo furfurmayaan aadan ugu rajo weyneyn. Fursadaas jirtana runtii waxaad moodaa mataqaanaa wasiirka iyo tiimkiisa inay mataqaanaa ay ka dhabeeyeen, ay nooga faa'iideeyeen. Waxaan xasuustaa haddeer waxaan u maleynayaa dhowr shir inaan isugu imaanay muddo kooban oo bil iyo meelaas ku siman inaan isugu imaanay. Taas waa ka mahadcelinaynaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo la shaqeeya wasaaradeena state levelka ah. Runtii markii loo fiiriyo wasaaradaha kale state-ka ka jira iyo midda federaalka, markii loo fiiriyo qorsheynta, runtii aad iyo aad ayay ula shaqaysaa. Maxaan ku raadaa, waan iska warhaynaa wasaaradaha kale inta kale. Runtii wasiir adiga tiimkaaga waan ka mahadcelinaynaa. Wax badanaa la sheegay oo wasaaradahayna iyo shaqooyinka noo yaalla iyo waxaan qabanay inay tahay wasiirka hadda ugu dambeeyay oo sheegayay in waxyaabaha hortubinta la hagida inaan ku sameyno mashaariicdaas, in qiimeyntii iyo maxaan ku raadaa iyo dabagalkiina lagu sameeyo wixii ka soo baxana mataqaanaa leyskala shaqeeyo. Horta runtii intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo. Waxaan u maleynaa inuu yahay shirkii saddexaad aan kasoo qayb galnay inta aan magacaawannahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarkaas badanna waxay noo ahaayeen shirar miradhal ah, guul iyo shaqeyn fiican kusoo dhammaatay. Haddana waxaan rajaynayaa shirkaas noo socdo saas oo kale asna inuu dhammaan doono insha allah.
وزارة قرشين في ذلك الصومالية وحنو محد إلنا يا مرول بق وده شقين حريق لو علنا أو ذلنا هي دولة في ذلك دولة ما كأه دولة في ذلك الصومالية من الجولات وحن رجينا إن شاء الله سيد وزيرك أول شيء إن لدى الدين جانا وحياة واحد تمنت أوله دولة في ذلك الصومالية قيبت وزارة قرشين ته سيد وزيرك أول شيء أنا جنوا حن ديار أمه إن سود بينه ورشقين في عنا ليلة إن شاء الله هذا ورشقين في عنا ليلة هاي وحنا أتكينا إن شاء الله إن هذا السيء ورشقين سيء أتكينا وسيرك وسارة قرشين تمالقش جيهر مرنت دقالها حكومة فدرالك الصومالية مدن محمود عبد الرحمن شيخ فرح بين بينه وكهلي دورك وسارة قرشين تقول هذا هاي ديارين تميزانية تجود قرن كهنانك كرمرك يميزانية شرعية لرجلين تمالقش جي ديارين قرش هؤلاء كهدولة قبل يدا وحنا هست كحريقين ذلك النهر مركي سايسن توجين دونك وسارة قرشين أهان دردرجلين تيدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي هذا أنا فرح صنعي. أنا وزير حلبان محمود عبد الرحمن بين بينه. وزير كقرشين تم على قصي يهور مركز دغالها. ما أنت هلك وحنا وسوق قبل جبوبي شركة قرشها جلها هور مرين تقرنك. وأيكم بديسيهين وزارة ده قرشين ته. مع الجبل الددي وزارة قرشين ته هر فدرال. كلن كمان تنت وسوق قبل جبوبي. شن تم مع الجبلات وزير قرشين ته دماغه ودي جوجين. Puntland galmudug kirshabeel jubaland iyo southwest ee sidoo kale inta agaasimayaashi guud ee wasaaradaha agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta federaalka wasiir maxamed abdul qadir iyo dhamaan waxa jooga la taliyasha shir aad u qiimo badan ba halkaan noogu dhacay waxaana xoog lagu saaray laguna mataqaana lagu la fagaray muhiimada ay leedahay wada shaqeynta labada heer ee wasaaradood sidoo kale inta waxa aad loogu hadlay sidii loo maamul loo maareyn laha loona dabagal laha mashaariicda deeqaha ah partner developments ka ama dadka deeq bixiyasha Soomaaliya ku caawiyaan aad bay u sahlan tahay in deeq nala soo gaarsiiyo ama wadan loo dhiso ama maxaan ku dhahaa gobol ama deegan meel kamid laga hormariyo ama shaqo hormar laga qabto laakiin sidii loo dabagal laha in ujeedooyinka loogu tira galay mashruucaas la gaaray iyo impact inuu suubiyay ama saameyn inuu suubiyay oo nolosha deegaankaas wax ka bedelay iyo mustaqbalka sida wax loogu bedeli karaa sidoo kale waxaan aad ugu wada hadalnay wada shaqeynta la xiriirta qaybaha kala duwan ee wasaaradda marka loo eego waaxyaha oo MNE-ga maxaan ku dhahaa economic development-ka ama ba coordination-ka wasaaradaha ay suubin lahaayeen kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa sidoo kale waxaan halkan kaga hadalnay maadaama wadanka uu galayo phase-ki ahaa dhameystirka deen cafintii 2023 ay soo dhawdahay qorshaha dawladda waxa ay ka sameeyneysa sidii la isku diyaarin lahaa maadaama oo lagu gudbi rabo ama lagu guuleysan rabo deen cafintii soo socota muddo oo ku dhawaad 9 sano ama 10 sano ku dhawaad ay soo socotay ayadana nafteeda qorsha si guud heer state iyo heer federaal ba sidii la isku diyaarin lahaa ayadana aad iyo aad loo la fakuray aad iyo aad oo success u ahaa guul u ahaa sidii loo hormarin lahaa wada shaqeyntaas kulan guul iyo sharaf noogu soo dhamaado ahaa waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo wana uguna bogaadiyo saaxiibadii wasiiradii heer maamul goboleed ee ka soo qayb galay sidoo kale inta wixii aad iyo aad loo bogaadiyo guushii shalay lagu soo gabagabeeyay shirkii maalgashiga caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo laba maalmood socday oo madaxweyne Xasan Sheekhna inoo furay ra'iisul wasaare Xamsan inoo soo gabagabeeyay intaas shirka muhiimadiisa ugu weyneed ahayd aad iyo aadan ugu mahadcelinaa dhamaan ka soo qayb galayaashi adinkana bahda media iyo qof kasta oo door ku lahaa shirkan inuu si guul ku dhamaado aadan idinka mahadcelinaa salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray doonaa warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin wasaaradda qorsheynta dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada gudoomiyaha golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay xeerka muranka badan dhaliye jinsiga gudoomiye Aadan Madobe ayaa markiisii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay dooda muranka badan ka dhalatay jinsiga ee hore u diideen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ummada Soomaaliyeed waa ummad boqolkiiba boqol islaam ah حقيقي إن مارك أي مانتا يعني مسؤولين تاني
وشغينا هاي دال كودي دات كودي مركي ماركتي وناك اي وفو لحجرو وحي على غار كود الغوفة سرو هذا اللي باتقول لي هاي ومدى الصومالية ان مركي دول من ديبلو اساس هاي وحي هذا قلت تحديرتي ان ماركتي اسلامنا مدى سيجار وسيحوغ لأي ولا لستو دستور كودو تهين قدو كي سلابات وحقور ايا اسلام هو دين تدولة دين أنا هيني دين الإسلام لقوم ما فافين كارو دك الصومالية. وده كلام أنا حليه هاي دستور الصومالية وحصل له قاه قرآن الكريم كاه إيوه سنة النبي عليه الصلاة والسلام الله وسلامه عليه. نبي دين نبي قلين حديث كركي سألهاته وحن إلى علينا يا وحن إلى علينا يا دستورك مقاصدة يوجدون كا دين الإسلام. iyo cadaalad bulshadeena walaalayaal anagu oo dastuurka kaas yahay ee qodobka ee hoosadkeena qodobka 27aad oo ogtihiin asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shariicada islaamka dastuurka dalka ee hoosad golaha shacabka shuruucda kale dalka ee baarlamaanka lama horkeedi karo gudoonka hadii loo keenana waa burinaya gudoomiyaha uu xaq u leeyahay mise qofkii markaas ee gudoominayo in uu buriyo أنت أصلاً وافق سنين. مركز أنا قاعد تاسدان مارك تي دلال نصمي وعن أمد سومالي مثل إنه إن مارك تي يعني وحيلا قارقو يعني لنور نسبيا هذا نقول ما هيدا مارك تي وحاس عمل إيرادان لكن بني آدم كله لما جاب هيو رسولك أنا صلى الله عليه وسلم عليه وخير فلك لها بعد لبر مغامي ودكتين دد إيرادين وأولين هاي دد إيرادين مارك تي وكاهين دد إيرادين ساس إلهي رسولك اسمك بحر وحاس مارك بني آدم كسميين asigoo og bani aadanka waxay ku sameynayaan oo tusaalinayo yacni waxyaalaha nimankaa ay damacsan yihiin yacni aayad oo lagu cadeeyay baa jirta oo ilaahay in maaragtay doonistiisa wax hor istaagi kari jirin rasuulkiisana guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan waad ogtihiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yuriiduuna an yudfiuu nuurallaahi biafwaahihim wa yara allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun marka aydaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maartay nuurka rasuulka loola jeeda inay afkoodii biafwaahii biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ku aamusiyaan yay danayaan ilaahay wixii uu maaragtay doonisiisa si kasta gaalada u kacd waxa u nacday waa maaragtay waa kii fuliyey oo antaas maaragtay ujeedadii ilaahay ugu talgalay uu meeshii ugu talgalay gaarsii waay oo waxna ka dhabaynin marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul lahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan waa hataa shaqsiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarad adduunka waa dhacaya waa la ismucaaradayaa laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha marka aniga waa iska runtii kama jawaabo inaan jawaabana ma rabin aniga oo iskunaayo aayadda qur-aanka suuratul tabaaraku nazala alfurqaan aayad dhahayso anigoo uskanayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iyo imaankayga anigu isku celinayo waxyaalaha qaarkood oo yacni la sheegayay aayaddaas waad ogtihiin mu'miniinta markii la barbaqaamo waxun laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxba u arkin wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna wa idaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama aayaddaas anigoo uskunayo hadallada laayiga ahayn qof anba xaasidama ku jirto anba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhegaynin saa uma fiirinaynin laakiin xeer had waxaan aragnay culimmadii ka hadasho waxyaalo saasa madiniyaal labaanada sharafta leh maanta labadi agalba waa fadhiinaa mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadaynaa waxa diinta islaamkana waafaqsanayn dastuurkeena iyo shuruudda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeynayno idinkan yaal idin shakal idinku gelinin mana dhici doonto ummadda soomaaliyeed oo boqolkiiba boqol islaamba maan matalaynaa waad ogtihiin dhaqankeena suuban soomaali markay leedahay waxaa ula jeeda dhaqankeen oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka marka taasan anagu shari noo ah sharwaan og sharigan ugu weyn waa qur-aanka iyo sunnada rasuulka dastuurkeenana waa idaarigi maamulka wixii looga talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas madaxweynaantaasa jiraya intaas way dastuurka lagu daray shareecadeeni dastuurkeeni waa diinta ilaahay marka walaalayaal arrintaas shacabiga soomaaliyeed yacni siyaan shakil gelinin waxta arintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidinillaahi aad iyo aad aad u mahadsantihiin guud ahaan daawadayaal qodob bureedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen rais t v xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho
anigu bahaj abdullahi salaada ayaa idin la socodsiinaysay intan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idin ku dhaafsiday nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh